dalka mareykanka ayaa isku dayya inuu burburiyo shirmadaxeedka la qorsheeye ee ruushka la yeelanayo dalalka afrika taasoo qayb ka a dadaalada lagu godoominayo mosco sida warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ruushka ee serkey laworof serkey ayaa u sheegay warbaahinta in mosco ay ka duwan tahay wadamada reer galbeedka marka la eego xidhiirkay la leedahay afrika weligii uma sheegin saaxiibadeena shisheeye sida ay tahay inay u noolaadaan malihiin ajenda qarsoon ayuu yidhi moscow ayaa isku diyaarinaysa sir madaxeedkii labaad oo ay la yeelato wadamada afrika kaasoo la qorsheeyay dhammaadka bisha julay iyadoo looga hadlayo mashruucyada kaabayaasha tignolojiyadda iyo tamarta waa run in maraykankaiyo gacanku dhiglayaashu ay sameeyaan wax kasta oo suurtogala si loo gaadho gad oominta caalamiga ee ruushka si gaara waxay isku dayayaan inay burburiyaan shirka labaad ee la qorsheeyey ee ruushka iyo afrika si ay uga dhaadhiciyaan saaxiibadeena afrikaanka inaysan ka qaybgalin shirkan ayuu yidhi sergey labarof wasiirka arrimaha dabadda ee dalka ruushka bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dabadda ee maraykanka si toose ugumaysan jawaabin eedeymaha labrof balse waxay sheegtay in washington ay doonayso inay xidhiidh adag la samayso dalalka afrika si aan wax uga qabanno